shan iyo tobankii bishan ayay dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee galmudug siid waxa ay shaaciyeen tirsiyada 22 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada dhuuso mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug. Shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa horey loogu doortay magaalada dhuuso mareeb bishii Noofembar sanadkii 2022. Tan iyo markii guddiga doorashooyinka galmudug ee siid ay soo bandhigeen lambarada kursiyada oo ay sanadihii lasoo dhaafay xildhibaano kala duwan ku matalayeen dowlad goboleedka, waxaa isa soo tarayo musharaxiinta tegaya magaalada dhuuso mareeb si ololahooda doorashada ay uga bilaabaan halkaasi. Xubnaha xildhoonka ee galmudug ku qulqulayo ayaa isugu jira kuwa uub ku ah saaxadda siyaasadda iyo qaar kale oo muddo ku soo jiray, kuwaas oo doonaya in mar kale ay difaacdaan kursiga si mar kale ay u matalaan beelahooda 4 sano ee soo socota. Dhuuso mareeb xilliyada doorashada waxaa ka dhaca isbeddel weyn oo saameeya dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa sare u kaca qiimaha lagu kireeyo guryaha iyo hoteelada. Waxaa hoteelada qaar lagu seexdaa habeenkii $80 ama $100, halka markii hore ay ka hooseeyeen kira ahaan $50. Goobaha laga cunteeyo iyo goobaha laga dukaameysta sida carwooyinka ayaa qiimahooda sare u kaca. Maamulka magaalada dhuuso mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa goor sii horeysay digniinna ku aadan sugidda amniga caasimada soo saaray. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada dhuuso mareeb Cabdi Xaashi ayaa soo saaray amarro ka dhana dadka ganacsatada ee leh guryaha la kireysto. Musharaxiinta imaanaya caasimada galmudug ee doonaya xildhibaannimada iyo habka loo xaqiijin karo amniga dhuuso mareeb oo martigelin doonta doorashada 22 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee dalka. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay musharaxiinta ka hor inta aysan imaanin dhuuso mareeb inay soo wargeliyaan maamulka caasimada si loogu diyaariyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inta ay socoto doorashadooda, sida guri ay degaan ama hoteel, sugidda amniga, u diyaarinta ciidan ilaaliya iyo soo dhaweyntooda. Haddii dhuuso mareeb lagu doorto 22 kursi, waxay ka dhigan tahay in 26 kursi ee doorashadooda lagu qaban lahaa dhuuso mareeb la dhammaystiray. Kadib guddiga ayaa u gudageli doona doorashada 12 kursi oo doorashadooda ay ka dhacayso koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay maamulaan maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi ku idlaan doona doorashada 37 kursi ee Galmudug ay ku leedahay golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee dalka. Dowlad goboleedyada waxay ku mashquulsan yihiin diiwaangelinta musharaxiinta, diyaar garowga iyo shaacinta kuraasta lagu tartami doono si loo dhaqangeliyo heshiiskii laga soo saaray shirkii socday 3-9 bishan, kaas oo qodob ka mid ah uu dhigayay in 15 January ilaa 22 February lagu idleeyo doorashada si 4 maalin loogu soo dhammaystiro xubnaha ka harsan golaha shacabka ee kor u dhaafaya 200 ee mudane. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Muqdisho.